بسم الله الرحمن الرحيم كلام وعن أونك سنة إذا الهام بدتك إن داون يو شبكة دور بهن تحسوس دوت كوم جارهان تي في جحسوس أي صعدال كوبان أو كوي مد ودن كجرمن كجارهان مجال دا فرانكفورت عاصمة دا سدحات ودن كجرمني أي وحان ذيك قصة غضني برنامج كلا دوان أو لحريرة لنا أيضا نلاش دقالها يولي بهرو مركا ودن كان أو كوسمي جارهان سومالي دا كنا ودن كجرمن وحان أبن هاي عاصمة دا سدحات ودن كجرمن كأي فرانكفورت إنه تهاي مجاله حرنوه أما حضنوه جناسية ودن كان جرمني إسلام كان أهم مجال تاريخ فوق كله ودن كان جرمن كا مجال هذا وحكي على حرمه أقوى وين جناسية أي ودن كان جرمني وحنا أنو لكل ناي سومالي أدو فر بدن يولبا وربحنا كلا دوان أو أن إذا كجسد ديار ناي غيبك كلا دوان أو كمذا حلي قلبه جوي قنا وآدو كلولا جرادوهنا وجارة يه حرارها كلالكا إلا يا أفرتن جرادو أي نوحان كسو دقني جرون كديار ذاها مجال ذا فرانكفورت ودن كجرمري وعنو صورة عني ترين كا إلا يو ترين ستيشن كوين مجال ذا فرانكفورت هالكاس أو نجوسو دوين غار كمدا صاحب ذا ودن كجرمني أنا كلن هاي سيدا حسين وليو عبد الواحد إيو وليبا إبراهيم علي حسن أو يجو كترسن harunta danyar daryeel service kadib soo dhaweyntaasi ayaan waxaan u kuurgalay bal inaan faahfaahin guud aanu ka helno iyo warbixin aad u fara badan Soomaalida halkan ku nool qaabka uu nool yihiin magaaladana sida ay tahay tirada dad ee ku nool iyo waliba waxyaabo kale aad u fara badan iyadoo aanu qayb ka mid ah daaraha ugu caansan ee waddanka Germany aan ka soo qabanaynay muqaal kala duwan si aad warbixinada ama aad uga bogotaan ayaa iminka waxa idin muuqanaya taaladan loo sameeyay sida tayga ama kuleetiga waxaana ay xarun u tahay xarunta shaqaalaha kuleetiga cad ee maamulka bangiyada waddankan waana xarun aan ka ah waddankan Germany xaruntan shaqaalaha kuleetiga cad waxaa ku harareysan ama dhinacyada ku yaala xarumaha u fara badan oo bangi waxaana ka mid ah xarumahaasi bangiga la yiraahdo Deutsche Bank Commercial Bank Dresdner Bank Folkes Bank iyo Deka Bank dhamaantoodna waxa ay yihiin kuwa xiriir ganacsi ka wada dhaxeeyo isla markaana dadka ajnabiga ah iyo waliba dadka waddankan u dhashayba ay aad iyo aad ugu wada shaqeeyaan subax kasta halkan waxa ku kalaha dad aad u fara badan oo shaqala ah gawaarida iyo gaadiidku waxa ay halkan ay ku yihiin meel ciriiri ku ah maadaama ay halkan ay tahay xarun ama bar ganacsi oo ugu weyn waddanka Jarmalka gaar ahaan iyo waliba wadamada Yurub saaxiibayaal halkan waxaan kaga soo dhumanay jidkan cadaha oo aan soo qaadnay kulaylka daran ee ka dhacaya waddanka Germany maadaama xararada kulaylku uu yahay mid aad u sarreeya harerahayga iminka waxaa ka muuqanaya dad aad u fara badan kuwaas oo ka soo dhuuntay iyaguna kulaylka faraha badan waxa ay jiifaan geedaha hoostooda halkaasoo necaaw iyo qabow ay ka soo wada dooneen maadaama aqalladii ay noqdeen kuwa aad u kulul iyaguna goobihii shaqadoodii ay ka soo wada baxeen dhinaca kale waxaan la soconaa waddanka Jarmalka in uu ahaa waddankii ka dambeeyay ama fikraddii aasaastay in wadamada Yurub ay ku midoobaan lacag ay iyagu leeyihiin taas oo ah lacagta loo yaqaan Yurada halkan waxaad ka arkaysaan taalada loo sameeyay ama muuqaalka eeg lacagta Yurada dad aad u fara badan ayaan halkaas ku kulanay oo sawir ka qaadanaya waxa ku dhinacyaala bangiga ugu weyn ee ah bangiga dhexe ee wadamada Yurub ee laga isticmaalo lacagta Yuraha inkastoo wadamada aad u fara badan oo ku yaala wadamada Yurub sida Sweden, Norway iyo wadamo kale aysan lacagahan isticmaalin haddana wadamada aad u fara badan ayaa waxa ay isticmaalaan ama laga isticmaalaa lacagta Yuraha oo ah lacag aad u adag xaqiiqatan
dhinaca kale intii aanu ku guda jirnay socdaal hawleedkeena aanu ku joognay magaalada Frankfurt ee waddanka Germany waxaan sidoo kale aanu la kulanay Soomaali aad u fara badan oo ku nool waddanka Germany muddo ka badan 30 sanadood 40 sano halka ugu yarna uu ku noolaa muddo 10 sanadood ah runtii waxay nagu ahayd waxyaabo mucjiso ah markii aanu la kulanay nin Soomaali ah oo inoo sheegay in todobaatameeyadii uu halkan u soo degay hase yeeshee markii aanu la sheekaysanay waxay sharaxaad guud ah noogaga bixiyeen sababay halkaan u yimaadeen waxaan intooda badan ay ahaayeen kuwa halkaan u yimid waxbarasho xilligaysan waxbarashadu aysan dhameysanin ay qabtii ay ku dhacday madagaaladii sokeeye waxaan la soconaa in waddanka Germany oo ka mid ah wadamada xiriirka dawlad lahaa dawladdii markaasii jirtay ee 20-kii sano waddanka ka rimineysay ee Soomaaliya asay shee Soomaalida halkan soo degtay ayaa waxaan kala sheekaystay arrimo aad u fara badan oo ku saabsan bal jawiga ay ku nool yihiin iyo xaaladu sida ay tahay waxyaabaha mucjisada ugu reeban waxa ka mid ah markaan arkay odayaal aad u waaweyn oo ka sheekeynaya waayo waayo iyo waliba dugsiyada ay dhigi jireen xaafadaha ay ku noolaayeen iyo jawiga sidoo ahaa taasi waxa igu dhalisay in aan bal dadkaasi aan sheekooyinkooda iyo waxyaabaha la kulmi jireen markaasi in aan ka soo qaado haddaba waa kuwan odayaashii oo inoogaga sheekeeya jawiga halkan ay ku nool yihiin iyo waayo waayo ibiro samaadkii qaabkii u noolaayeen.